taabcadihiiba ayaydu ku yaalla kollayba meel ka dhow meeshii ay noogu yaaleen markaan anagu jaamacadda dhiganaynay oo jaamacaduhu waxay ku yaaleen magaaladii caasimadda ahayd ee dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya oo aynu berigaas ku jirnay oo ay ahayd xaalku markaa wuxuu ahaa ama jaamacad dooro oo 2500 oo kilomitir ka dooro ama dee iska shaqayso oo markaas ka dari ka baxdo meelahaagan wixii aad calfata eego laakiin imika in badan oo idin ka mid ah inkastoo weli jaamacadeennu aanay dee meelo badan wada gaadhin in badan oo idin ka mid ah ayaa isagoo guriga ku dhashay ku nool iskuulka albaabka ku xigana intuu ka qalinjabiyo jaamacad ku dhowr ka qalinjabiya isla meeshaana shaqo ka hela runtii waa nasiib aad u wanaagsan oy tahay in lagu ducaysto waana wax ilaahay looga mahadiyay inuu ilaahay ugu ducaysan ilaahu noo siyaadi markaa dhalinyarada soo koraysa waxaan leeyahay markaa aragtaan cid wax dhaliilaysa ama siyaasiyi wax kala riixanaysa run ha u qaadanina oo maskaxdiinu yaanay dalkiina idinacsiyo dad siyaasiyiina oo isle sidaasaa malaha meel ugu gaaraya isle waxa jaamacadaha laakiin weli waajibaad badan oo kalaa saaran waxaynu doonaynaa in ay cilmi baadhis intay sameeyaan ay nagu hagaan shanta sane soo socota Soomaaliland maxaa mudaata waa shanta ku sii xiga maxaa waa shanta ku xiga maxaa waa iyagoo meel kasta gelaya caafimaadka maxaan ku idhaahdaa dowlad wanaagga nabadda wax soo saarka shaqo abuurka aynoo galano jaamacaduhu ay ka mid noqdaan cidda go-aanka waddanka gaadha oo ay taladooda lagu meel maro waxaa kalenu doonaynaa inay jaamacaduhu way og yihiinee aynu ku adkayno inay maalin walba soo badanayaan ardayda sekondari ka qaljabinaysa jaamacadda doonaya sanadkan waxaa imtixaanka sekondariga u fadhiistay 11,000 oo arday ka soo socda waxaa u fadhiisanaya 15,000 ka ku xiga waxaa u fadhiisanaya 20,000 oo arday saasay u soconaysa primary school waxaa dhigta maanta 350,000 dee marka ta beersantiga hadday ku socoto 350,000 san intaa 10 sano la gaadhin bay ayay gaadhi doonaan haddaynu sii saadaalino baa laga yaabaa inay milyan gaadhaan waayo da-da imika primary school ahi milyan way gaadhaysaa laakiin waanay wada dhiganin sababo kala duwan awgood oo ay wasaaraddu ay ka shaqaynayso mudnaanta ay siisay intaa kadib waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno ardayda qalinjabinaysa horta magacaan qalinjabinta bala inagoo bedelaa la qaatay oo nidhaahda qalin kor nidhaahnaa oo nidhaahda qalin kor qalinkii baa kuu koree maad qalinjabin qalinkii ogow waa tii inantii halka haysta ilaahay daayal ahayd ma dhammaato aqoonta caafimaadku aqoontoo dhan baan dhammaanin laakiin ta caafimaadku way ka duwan tahay waxaynu gaadhi doonaa insha allahu in macalimiinta waanaanu ku bilowno liisa balas inay macalimo 4 sanaba mar dhacaya oo ay tahay macalinka ku dhiirigelinaya inuu xirfadiisa macalinimo sanad walba wax ku daro haddii kale uu liisa kaas ka dhacayo sidaasoo kale dhakhaatiirtuna liisa dhacaya oo dabeetana si loogu dhiirigeliyo inuu sanad walba aqoontiisa wax ku daro waxaa kalo aynu ka rajaynaynaa qofka aqoonyahankii qof diinta ku dhaqma inuu noqdo cilmigu markaad sii korodhsataba caafimaad markaad barato iyo markaad barato cilmi kaleba fahanka aad diinta fahmaysa way kuusii siyaadinayaan imika berdhoweyto buu biologigu gaadhay ayaa biologiga tiyeerigaa lagu 7 stage ilmaha yari baro qur-aankana dee goormay ku jirtay suma nusfati suma calaqati waxay ku jirtay 1400 sano ka hor marka fahankeenna diinta unbaa sii kordhaya markaynu cilmi yeelane cilmigii diintu dee xilligaasaa laynoogu sheegay waxaynu doonaynaa kale qofku inuu han sare yeesho oo aanu hankiisu meel soka kaga dhicin inta aqoontaadu leeg tahay waa inuu hankaagu gaadhsiisnaado
sababa waa ta xidigta waa beri loo tartamayo biyaha laga raadiyo hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group